Ururka Sama Wadaag ee ka shaqeeya horumarinta deegaanada gobolada Bariga Soomaaliland oo ay ku buhoobeen qurbajoogta reer Soomaaliland ee ku kala nool wadamada adduunka ayaa dharka ciidda gaadhsiiyey carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee Urdo Heegan ee magaalada Burco. Munaasabadda wareejinta deeqdaas oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, odayaal waxgarada iyo xildhibaano ayaa waxaa ugu horeynba ka warbixiyey deeqdaasi gudoomiyaha ururka Samawadaaga Cali Maxamed. Marka hore runtii farxad bay ii tahay anoo ku hadlaya magaca ururka Samawadaag inaan halkan kula kulmo dhalinyarada agoomaha ah ee runtii ha aragtaan. Waxaan u mahadcelinayaa runtii dhammaan xubnaha ururka Samawadaag ee maanta kaga farxiya dhalinyaradooda agoomaha ah. Waxaan leeyahay, waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay meesha ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo. Ururkani waa urur runtii qurbajooga oo doonayno in runtii inaynu wax badan ugu qabanno gobollada Bariga. Geesta kale maamulka xaruntaasi Foosiya Janaale, oday Faarax Xadhigle iyo gudoomiye Maxamuud Maxamed ayaa u mahadnaqay ururka Samawadaaga. Ururkan Samawanaag aad iyo aad baan lagu mahadnaqaynaa. Hadday ku dadaaleen inay xusaan agoomaha jooga waddanka oo weliba gaar ahaan magaalada Burco oo ay maartalan ay dee isku xilqaameen inay wax soo taraan, aad bay farxad u tahay. Boqolkiiba boqol annaga noo tahay, iyagana u tahay. Caruurtu markay arkaan in mar walba la soo dhaweynayo ama la keedayo ama loo imanayo, farxad weyn bay u tahay. Waxaan u mahadcelinaynaa ururka Samawanaag iyo maamulka ka socda ee gartay dadkii ugu jilicsanaa ee bisha Rabadaan ku jiray agoomaha ahaa inay qaar ka mid ah halkan ku xusaan. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Dad iyo dunyaba wax weeye Ilaahay halka ka soo saarteen wax khayr leh idinku bedelo. Sidan oo kale sida caadada ah, alxamdulilah, gobolka Togdheer waxaan ku mahadinayaa mas-uuliyiinteeda iyo odayaasheeda iyo qurbajoogeedaba. Marka bisha Rabadaan bil ka harsan tahay ama laba bilood ka harsan tahay, run ahaantii warwar farabadan bay qabtaaniga ma seexdo wallaahi. Waxaas haatoo maxaa ay ku iidi doonaan ee sida caruura aabaha iyo hooyada leh ay u iidaan tulkuwani maxaa ku dhici doonaa? Run ahaantii mar kastana way iga fuqdaa. Alxamdulilah, waxaa mahad iskale Ilaahay. Waxaa ku xiga dadkeena gobolka Togdheer qarshaadka iyo dhismaha ha u badnaado Urdo Heegan ama maamulkiisa Norway, laakiin waxaan u arkaa in shacabka gobolka Togdheer wallaahi ay dee qabteen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa ururkan isa soo halqaamay galabtan inu halkan joogno. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Biddi, Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac iyo Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ay leedahay in la taaguleeyo agoomaha iyo dadka jilicsan, iyagoo si gaara ugu mahadnaqay ururka Samawadaaga. Ilaah baa mahadda oo maalin runtii waa bil Rabadaan oo tobankii dambe aynu galleen ku jirnaa. Ilaahay waxaan uga baryaya marka hore ururka xubnihiisa iyo maamulkiisa iyo Cali oo gudoomiyaha inala jooga dhammaantood inaan wax ka baranayna cid kastoo ka qayb qaatay oo dhaqaale bixisay ama qorshe wax ka geystay inay ka abaalmariyo, inuu Ilaahay meeshii dhaqaalaha halka ay dadka soo siiyeen in Ilaahay maaragtay halkii ku saareen wax ku farxaan ugu bedelaan. Oo idiin soo ducayna dhammaantood, soo ducaynaynaa. Farxad weyn bay nootay inaan maantana qurbajoogii reer Burco ama reer Togdheer ama reer Soomaaliland ay garteen dhalinyarada yaryar ee rajada iyo agoonta inay la qaybsadaan farxadda iida, runtii farxad weyn bay nootay. Haddaan mas-uuliyiintii gobolka nahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waana u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cawilkiina idin siinaya. Ubad baa dhasheen, caruur baa leedin warowba, caruurta yar wixii aa gashateen ubadkiinuun baa Ilaahay subxaana wa tacaala idin gelinaya. Marka waxaan leenahay ku dayashana waa mudantii, maantana maalintii ugu dambeysa noqon maysa. Waxaan leenahay soo kordhiya ubaahanahay, haddaa ganacsata tihiin iyo haddaa dhalinyaro tihiin iyo haddaynu maamul gobolka nahayba inagoo istiigsanayna. Maanta oo kale waa maalintii nin waliba ilmihiisa yar uu dharka ugu qurux badan loo yiim jiray, kuwana inagunba abayaayahu yalalba wax. Marka waxaan u baahanahay inay si guud looga wada qayb qaato. Caruur yaryar
oo hooyii aabba aan lahayn oo rajaya in inta gacanta lagu qabto in la koriyo samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo maxay ahayd ay taxamilkeeda leedahay. Fosiya waa qof runtii taariikhda xusi doonta iyada iyo tiimkeedu. Waxaan insha allahu tacaala anu u mahad celinayaa ururka samawanaag runtii oo maanta la qaybsaday agoonta xarunta ku jira. Baan ugu mahad celinayaa gruubka ay ugu horeysa Fosiyo iyo diktoorku. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu inoo tilmaamay, wuxuu yidhi ana wa kaafirul yatiimi kahatayn, intuu gacmaha saa u taagay labada furood, aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaada waxaan jannada ku ahaanaynaa sidaa. Labada farood intay isdheer yihiin waa dareemi kartaa khayr laha siiyo qurba jooga. Runtii aada iyo aada ayay uga qayb qaataan horumarka deegaanka. Waxaan leeyahay sii laba laaba. Geesta kale ururku waxa uu gaadhsiiyey maryaha ciidka caruurta ku jirta xarunta dhaqan celinta derbi jiifka ee soo center. Maamulka xaruntaasi ayaa ka mahadnaqay deeqda la soo gaadhsiiyey. Ururka samawadaag ee ugu deeqay ciyaalka reer derbi jiifka ku xariisan xarunta dhaqan celinta aad baan ugu mahad celinaa ruuxantii si ay uga farxiyeen ee ay ugu deeqeen dharka si ay dee ummadda muslimiinta ah kale ee ciyaalka facooda ah kale ay ula mid noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Dee waxaan leenahay ilaahay halkad ka soo saarteen khayr idinku bedelo meel. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa urur aan ka tirsanahay oo isku xilqaamay inuu maxay ahaytay lacag waqti geliyo ama maxay ahaytay maal geliyo dad u baahan. Maxay ahaytay waxaan leeyahay alla meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba idinku bedelo. Maxamed Matan Gabalaax, Aerial TV, Burco.